xogayaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cidee gobolka awdal mudane xasan cabdikariin miicad oo maanta shijar ayd ku qabtay xarunta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka cid uu ku leeyahay magaalada boorama waxaana ugu horeyntiiba hadalkiisa uu ku yiba furay xogayuhu taasi uu dirayay qoyska iyo qaraabadii uu ka baxay alaaskari oo ka tirsanaa ciidanka boliiska somaliland ee gobolka awdal oo toddobaadkeen uu ka soo gudubnay lagu khaarajiyey deegaan ku yaala dhinaca galbeed ee magaalada boorama maalmihii ugu dambeysay waxaa ka dhacay dil aada u fool xun galbeedka magaalada boorama waan ka taxsideynayaa askariga qaranka ciidanka somaliland waan ka taxsideynayaa eheladii iyo qaraabadii ka baxayba intaasi kadib xogayaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid ee gobolka awdal xasan cabdikariin miicaad ayaa waxa uu la hadlay duqa degmada boorama saleebaan xasan xadi waxaana uu isdul taagay cashuuro ay dowladda hoose ay ka qaado ganacsatada yaryar iyo weliba bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada boorama xogahiye xasan cabdikariin miicaad ayaa ugu baaqay maayirka magaalada boorama inuu caddeeyo sifada sharci ay ku qaadaan cashuuraha waa kan isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba faahfaahin dheeriya ka bixinaya waxaan leeyahay maayar saleebaan xasan xadi waxaan leeyahay lacagihii ummadda aad ka qaadaysay ee cashuurta hooyada tamaadha xawta iibinaysa waad arkaysin ayaamihii ugu dambeeyey dhallinyar bajaaj wadata oo cabanaysa oon xaq loogu lahayn bajaajtaa waxaa laga qaadaa kow waxa la yidhaahdo dayli kaste maalin kaste oo ilaahay soo geliya waxaa laga qaadaa 2,000 shilin waxaa laga qaadaa liisan cashuureed tagas rowdkii wadamarista waxaa laga qaadaa 100,000 oo dowladda hoose ah oo imika maalmihii ugu dambeysay laga qaaday oo tv-yadaad ka argaysay waxaan leeyahay temaayarku ha cadeeyo halka oo xisaabaadkaasi ama somaliland haddayna ula socon ama wasaaradda arrimaha guduha ayna la socon maayarada dalka la xisaabtanayna ku sameyn waxaan codsanaynaa le xisaabtan baan codsanaynaa haddaan xisbiga cadaaladda iyo daryeel lanahay in maayarada dalka oo dhan lala xisaabtamo oo xisaabtan kuna uu noqdo mid transparenti oo cadaana ayaan codsanayna waxaan arkaysaa ka warqado dowladda hoose boorama ay bixinayso ay ku qornaayeen meheradaha war cashuur adduunka waxaa qaada wasaaradda ganacsiga wasaaradda ganacsigana waxay qaabilsan tahay inay maaliyadda dakhliga lagu shubo oo cashuurta ay qofka ka qaado inuu maaliyadda geeyo ma arag meel dowlad hoose oo adduunka intaas aynu joognay meel dowlad hoose cashuur ka qaabila ma arag warqad lala yaacayo lagu eriyanayo ganacsatadii yararkii soo koraysay ayaan arkayay oo waxaan arkayay ay ku qorinayeen qiimeyn imaajin ah oo laiska imaaj gareeyey oonan ahayn qiimeyntii saxdii oo le kan intaa ku qor kan ma intaa ku qor laleeyahay marka waxaan maayirka weydiinaya ama dowladdu maxay tahay maxamed kaahin u diraya fariin ah in la xisaabtan deg dega uu gobolku ka dhaco uu degmada boora weliba ka dhaco yaan weydiinaya waxaad arkayseen lacagaha laga qaado ganacsatada yaryar ama laga qaado gaadiidka laga qaado ay dowladda hoose ka qaado ama ay guryaha ka ardiyada ka ururiso ama jagooyinka waxa uu hore u lahaa waxaan soo iibsanay baradowsarkii wadooyinka maxaygii kale wadada cagaftii waxaan dhisaynaa garoonkii waxaan leeyahay haddaanan ummadda la waalin ama ay shicibku moogta in maskaxdooda lagu ciyaarana la rabin waxaan u cadaynaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka haddaan nahay in lala xisaabtamo dowladda hoose ee degmada boorama intan oo keliya ma ahayn sidoo kale xogayaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid ee gobolka awdal xasan cabdikariin miicaad isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu ka hadlay xaaladda nadaafadeed ee degmada boorama isagoona sheegay in hadda ay meel adag marayso xaaladda nadaafad darro ee degmada samarkana ay sahlan tahay in cudurro badan ay ka dilaacaan waxaana uu fariin u diray wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka awdal laakiin dowladda hoose qashinna nagama qaado sanitationkii gobolka liita waad arkayseen maayarka magaalada berbera cidin oo lahaa waxa yimida shirkad qashinka inay ka shaqaysa rabtood magaalada berbera waxaan weydiiyey anigu maxaan ka shaqeeyaa eeg kuwii laga kuwii haddaba lacagta bixinayba cid ka qaadala qashinkiibaa cid ka qaadabala lacag bay ku bixiyaan qashinkooda haddaan nahay degmada boorama qashinka lacag baan ku bixinaa oo annagaa iska bixina dowladda hoose nagama bixiso haddana waad aragtaan gaadhiga lagu keeno hilibka degmada boorama wallaahi waxaa iskarugada lagu keenaa
iskurugada dawladda hoosa lagu keenaa gaariga dheere ay soo yibiyeen ayaa lagu keenaa hilibka buurama ay igu dhin caas ka cunaa waxaan fariin u faraya xanuunno badan oo dalka imka maanta la sheegayo ama caalamka la sheegayo oo ugu horeeyso xanuunka shiban biyoodka la yiraahdo oo maanta dalka jaarkayno hay Soomaaliya ka socda wuxuu ku yimaadaa nadaafad darro ku yimaadaa waxaan fariin faraya wasaaradda caafimaadka ka gobolka wasiirka agaasimaha in dhaqtarkeena loogu dhintay ba yaamahan ugu dambeeyay TV-yada laga sheegay oxygen la'aan waxaan daba umada faraya eelna uma maqna ciidana uma maqnaan leeyahay hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynaya sanitation ki gobolka waa liita wa Imran Hussein Aadan wararka muqbayaa telefishanka caalamiga Star TV Borama.